qabad weeye ma ahan doorashada uma joogi uma istaagi karto muxuu ahaa anigu waxaan ka mid ahay dadka aada u qaba in wadahadal lala furo inta ka horeysa doorashada shabaabka lala furo sida afghanistanba dowladda maraykanka iyo talabaan ay ula fureen wiilasha soomaalida in lala furo waayo iyagana danu ma aha in la laayo oo iyaguna inay ummadda soomaaliyeed laayaan oo qarxiyaan oo muxuu ahaa dhiig dad soomaaliyeed daadiyaan danu maaha labada qolo midna danu maaha marka laysku daaliyay in wadahadal la furo ayaan qabaa oo mas-uuliyaddeedana waxaa iska leh dowladda hadda jirtaa iska leh arrintaa iyadaa inay raadiso waa la xalin karaa marka waxaa kaloo la xalin karaa somalilan iyo muxuu ahaa problemka ay ku saabsan xagga midnimada waa caadi qaabka loo wajahaya caadi weeye waa la wada hadlayaa si furan baa loo wada hadlayaa dagaalkaa la joojiyaa leya xabad joojin baa lagu dhawaaqayaa kow ma laysku dayay marna adaan ku weydiinayaa may laiskuma dayin ma fahamti weligeenna aan isgaraacno isdillo kala adkaan weynana maahan caqli bini aadan maaha maya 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 mabda tanaasulaad buu leyay siyaasadda macnaheedu waxa weya siyaasa macnaha atafaawud watakaamul atafaad atafaadul waxa weeye atafaawud watanaasul dalkan waa dal qura dadkiisuna waa dad qura diintiisuna islaam weeye ma garanaysaa dadka dirirahayaana intaasay wada yihiin interpretation diimeed ama fasiraad waa laga yaabaa qof inuu dhinac la aado oo ninka hadda maalan qaadiriyada ah ama ahlu dariiqada ah iyo ninka muxuu ahayto aan ahayn waxyaalo yaryaro aysan isu afgaranayn baa jira oo ma garanaysaa laakiin macnaheedu maaha inuu kana gaal yahay kana muslim yahay ma fahamti warkayga marka waa la wada hadli karaa in la wada hadlana waa lagu khasban yahay annaga haddaanu xisbi nahayna talada haddaan qabanno dalkan dagaal dambe inuusan gelin dadkiisuba u weya qorshahayo geed dheer iyo geed gaaban baan u fulinaa dadka soomaaliya inay dhiiggoodu kala badbaado ma garanaysaa maskaxda bini aadamka ilaahay wuxuu u siiyey inuu mushkiladaha ku xalliyo hadduu xallin waayo oo mushkiladu ku xallin waayo waxaa la yidhaahdaa ilaahay wuxuu abuuray boqol awoodood midda ugu xun waxaa la yidhaahaa aan isku soo boodno sagaal iyo sagaashan kalena waa caqliga ma garanaysaa caqliga haddaan inta sagaal iyo sagaashan sanduuq ku xiro hal midoo aan isku soo boodno shaarka iska jeexno isxaghagan oo toore iskala daal ah ma shaqaynayso shaqaynna weydi aragnayna waxaadi dalkeenna inuu khatar ku jiro ajnabi haysto halna halkaan loo fadhiyo wiil yaroo muxuu ahaa dibadda ka yimid oo ajnabihi na xukumo nagu xukumo dalkayaga yacni ma ogtahay inaanu ka haro dowladihii aan ka horeynay kenya saddex sanaanu ka hor qaadanay xoriyadda garanaysaa aanu ka qaangaarsanayn soo maaha markii dowladdu baaba burburaysana nama soo gaari karinay maantana iyadii baa dowlad weyn oo ahoo dadkaygii lacagtii iyadii uu la tegahaya iyadoo guryo gashanaya iyadoo guryo ka dhisanaya iyo dukaamo ka furanaya dalkiisa uu ka cararaya waxaasoo dhanna waxaa keenay aan isku soo boodno wey aan isku soo boodno war maaha dagaal baa hadda kismaay ka dhacay duulaadkeeda qabaa'il baa isku leeyay labadii nin oo odayaasha u ahaayo kow iyo labo kow kow oo ahaa labada reedoodba halkaanaan isugu keenay xisbigaa isu keenay isbuuci hore haddaa daawateen waxaanu nidhi muxuu ahayto baaq u sameeyay ugaaskii iyo suldaankii labada reer iyo niman kaloo ikhyaara baaq bay u sameeyeen wax dagaalood xabadaba ma dhicin dad badan ilaa boqol qof baana hal maalin layska dilay waxay u baahan tahay marka xigmad iyo hadal iyo caqli bay u baahan tahay shabeellaha hoose waa ku daray qorshaha laakiin waxaanu la anahay ciddii odayaasha ka ahayd waayo dhallinyaray u badan yihiin baa la yidhi anagu labada cidoodba waa xansannay waa naqaanaa si fiican baanu naqaanaa ma rabna hadda inaan tv-yada ka sheegno odayaashoodii dagaal odayaal joojin karaan maahan baana la ku yiri dagaal dhallinyaro oo isku haysta waxyaalo dhul iyo wax lamid ah weyaanala ku yiri mogtay dowlad buu u baahan yahay marka galguduud laftigeeda dagaal baa ka socda dagaaladaas hadda bilowday nasiib darro weeye marka waxa weeye waxaan ka waday xagga amnigana waa la xallin karaa xagga gobollada dalka yiri waa ka go-onayna waa la xallin karaa 8 bilood haddii la rabo in shaqo la qabto weeye
ومعسنتهاي مدن واحد جرا كل واحد لوصنا واحد وخلين دولتي دحيح دولتي فدار كلها يدو خلاف كولي وتاجي هاي صوت كل مكان دارش هذا وحال إسقاط هاي استا عن قنو عن دارش قال ما حيالك على إسقاط هاي استا حيالك على إسقاط هاي استنا حيال الحلين كروي وها قارقود قبل دافعي تاعي أنا واحد كتير هذا حلو أنا دي تجي جرو تجي بان كتيري حمين الدنيا واي سرقني وحوي قبل القاعدة إنه حمر ما هيو هذا أنا وصلف رانقيني وحلا يسكو هاي أنا وحلا لقيه الشين كرو إني يهين وما قلصا إنه قبل هذا كلام مرة هاي أنا ويش هاي ودول قبل هذا كلام سيداس وكله دي ليسكو دايو إن الحليه والحلين كرا أنا ومدون إنه أنا نسيدي ورلوردي اللي سقف صدوه أنا ماشي إذا هستيو رير كي يقال كان هستيو دبر كواحد نقول هيا نهانت ورر نقول هيا أقول له ده قلب قف نقول دولة الصومالية بعد الصومالية دبهين